وصلى الله على من لا نبي بعده نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدن دوميها كلها وكيلة دولة بوتلان مدن أحمد علي حاشي مدن دوميها كحقينكا كوادي كلها وكيلة عبد الحميد الشيخ عبد السلام قدوميها قدقة دستوركا برلمان هذا فدرالكا سوماليا مدن السنتر عبد الحسن عوالي غيب ديد قدوميها قدقة مدح بنان قبل تلك دستوركا مدن محمد طاهر أفرح قدومي كحجين ككوات يقولها وكيلة جبلان وذن آذن خليف تمان حبناها قدية ذا مدحها قدية ذا يحبناها قدية ذا دولة ذا حبناها كدولة فيدرال كسوماليا اللي وان ذا حول وذن ذا مرت شرفتا هي صحافة ذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وتعرف رتاي سجال كبيش تبنات لبكون سديري تبن وحمد الشن وروح لبدن هوتيل جراند كروي نوقفر بدونا كفر دقي لبعض إيه مدرسة تستوه كا هير فدرال يهير دورة حمنا كا دورة فدرال كا حتى لو حصل وين يا gudoomiyaha gudiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiin si uu soo dhaweyn iyo ujeedada kulanka labaad ee madasha u soo jeediyay حوي ذلك الدنيا الدنيا الله بعد ما انك دولة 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 الآن مدن أحمد علي حاشي الدنيا قد جمع هذا حبنان تستورك مدن أحمد داهر أفرح الدنيا آلن خليف وعاب الدنيا كبير الدنيا كبير كوباد جبلان آلن خليف الدنيا كبير كوباد برلمانكا جبلان جبلان الدنيا كبير كوباد برلمانكا دولة بنتلان وذن عبد الحميد قدومياشا قدية تستوركا دولة قبلية ديالا حبناها قدية بارلمانكا دولة قبلية ديالا حبناها كسو على قدية لصعود إرقلين تستوركا بارمان فدرك صومالية إيوه حبناها قدية ماذا حبنان مرت الشرفكا إيه كسوق إيه بقلياشا مدن إيالي مروي ولا ليال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت يا رنتي معلومة حيلا يقول عن كنا ما أنت على كمان سوتان إما هي قاية بدن أو تذكر الصومالية إما وين هو في الحال كان ما أنت سبوك هي كياني ما أنت وعوي يدافرك شنتي عطب أو كم إذا شن يتمنك عطب تصورك بمير جارك شنتي وريسي إن ما أنت هاي كان تافور كيدي لسكوبير وتصور قبل الجارجة كد مركي اللي جسوا سليه
dib u eegid iyo dib u hagaajin markii lagu soo sameeyey qayb ka midana lagu soo sameeyey muxuu ahaa laga soo galay heshiisyo siyaasadeed oo ah wada xaajood siyaasadeed laga soo galay arrimahaas shanta cutubii waasoo daabacan yihiin bugbay ku qoran yihiin waxaa loogu talagalay waxaa nin waliba og yahay inaan waxa meeshaan ku yaal maalin iyo labo iyo saddex midna inaan lagu dhammayn karin ujeeddada maanta shirka aan ugu weyn waxay tahay in guddiyada dastuurka ee baarlamaanada dowlad goboleedyada inay fahmaan inay faham ka qaataan dib u eegidda inta lagu sameeyey cutubyada shanta ah kadibna markii ay fahmaan waxay ula laabanayaan dokumentigii meeshaan ka soo baxay iyo kii awal dib u eegidda lagu soo sameeyey dabcan waxay ula laabanayaan la tashi kani waxa weeye la tashi kooban laakiin la tashiga runta ahaa waxaa idinka sugaya xarumihii dowlad goboleedyada ka timaadeen ayaa ula noqonaysaan halkaasaa laga wada xaajoonayaa qodoba qodob ay u qaadahayaan marka ugu dambaysana baarlamaanka dowlad goboleedku wuxuu ka yeelanayaa aragti uu kaga midaysan yahay ama su-aalo uu ka qabo ayuu u diyaar garoobayaa iyadoo guddiyada madaxa guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ay ku soo mari doonaan dhowaan haddii ilaahaydno meelihii ay ka timaadeenay soo booqan doonaan halkaas baa wixii marka araa ay qabaan oo ra'yi ah yaa la aruurinayaa halkaas baa insha allahu tacaala markay shantaa cutub muddadaas lagu jiro dowlad goboleedyada baarlamaankooda waxaan si baaraleela u wadaynaa muxuu ahaa gobolka maamulka gobolka baraandir iyo qaybaha bulshada kala duwan sida haweenka dhallinyarada culummada aqoon-yahanada odayaasha iyo qaybaha muxuu ahaa baahida gaarkaa qaba intaba waxa weeye waa lagala xaajoonayaa marka adinkoo ma rabo inaa war hawshu waa noo dambaysaa inaan waqti badan dhumiya ma doonaayo waxaan rabaa hadalku gadaal buu ka imaan doonaa ama xilliga xiritaanku imaan doonaa khudbooyinku haddii ilaahaydno hadda waa furitaankii waxaan leeyahay soo dhowaada waxaa ku soo dhowaataan puntland magaalada madaxda garoowe muddadaas aad joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidi doontaan casharada wixii muxuu ahaa la diyaariyey waxaa laydinku tusi doonaa haddii aan la yidhaahdo iyadoo muxuu ahaa tusaale a project ah ayaa laydin tusi doonaa aad iyo aad a u mahadsantihiin shaqo wanaagsan maalin wanaagsan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu aada buu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga la socodka ee baarlamaanada federaalka soomaaliya ee dastuurka mudane senator cabdi xasan cabdiwaale xeeddiin haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka mudane dr maxamed daahir afrax si uu kelmaddii guddiga ee ku aadanayd halkan uga soo jeediyo mudane kusoo dhow guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka
waxaa farxad u ah in uu ka qayb galo ama helo fursadan ka qaybgalka madashan fadhigii labaad ee madasha guddiyada dastuurka heer qaran iyo heer dowlad goboleedyo. Waxaa isagoo ka mid ahaa guddigani labadii guddi oo saldhigga u ahayd asaasidda madashan. Waa ilaahay mahadiis haddii markii labaad ay idanka eebbe ku suurto gashay in fadhigii madashu halkan uu ku dhaco, isagoo mawduuciisu yahay kaa la idiin sheegay. Katala wadaagga ama hordhaca katala wadaagga shanta cutub ee ugu horreysa dastuurka iyo shaqadii laga soo qabtay. Hadal dheer halkan idinkuma daarinayo sababo dhowr ah awgood. Sababahaas oo ay ka mid tahay hadalka muxuu ahaa falanqaynta badan iyo hoos wujaadega iyo hadalka badan uu inoo dambayn doonaa sidii la sheegay. Sababta labaad waxa weeye inta halka fadhida oo ah xubnaha madasha iyo inta muxuu ahaa la midka ah kuma cusba arrintani. Kolleyba marka aanu dowlad goboleedyada tagno, wareega uu sheegay senator Cabdiqaydiin, markaas oo aan la kulmayno bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xubnaha ballaaran iyo baarlamaanada, dadkaas oo aan filayno xogta ay ka hayaan geddi socodkan dastuur samaynta iyo dib u eegistiisa inay kooban tahay, markaas ayaan ku khasbanaan doonaa kolleyba inaanu faahfaahin ka siino arrimaha ay ka mid ka tahay dastuurku qiimaha uu ugu fadhiyo ummadda iyo dowladnimada, hawshii laga soo qabtay tubtii dheere uu soo maray, wadxaha badan ee hor yaalla, waajibka la wadaago, waxaasoo dhan faahfaahintooda muxuu ahaa aan hadhow kolleyba bulshadaas badan ku khasbannahay inaan u faahfaahino. Idinku waa ka maarantaan, intiinani waa ka maarantaan ereygan hordhaca ah. Waxaa ama sababaha kaloo hadalkan u soo gaabinaya waxaa ka mid ah murtidii madashan ama fadhigeenan halkan garoowe waxaa sheegay hortay guddoomiye Cabdiqaydiin muxuu ahaa sida waxa looga ku talagal ku yahay waxa laydinka filayo iyo habsocodka iyo intaba, marka ma rabo inaan ku celceliyo hadal hore loo sheegay. Ereygeygan kooban waxaa aan jeclahay in yar inaan ka taabto madashan iyo hawsha hortaada ama ay isugu timi. Madashan waxaa sida la sheegay ay ka kooban tahay guddiyada dastuurka oo labada heera, waxayna ahayd tallaabo hore loo qaaday oo loogu qaaday jihada wadatashiga iyo ka wada qaybgalka dastuurka qabyatirkiisa ay waajib ka tahay in laga wada qaybgalo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo hay-adaha wakiilka ka ah. Marka haddii awal ay hawshani ahayd mid ku kooban xubno yar oo ka mid ah ama ay ka kooban yihiin guddiyada heerka qaran labadan guddi, waxa weeye marba marka ka dambeysa in ay sii ballaarato ka qaybgalku inuu sii ballaarto weeyaan hadda mabda'a aan ku shaqaynayno. Marka ka qaybgalkaas in uu ka bilowdo gucunka iyo unuga, guddiyada hadday gucunka ahaayeen, unugu waxa weeye waa guddiyada kaloo dastuurka ku shaqada leh ee waddanka oo dhan dowlad goboleedyada jooga, kadibna ay u sii fido baarlamaanada dowlad goboleedyada, bulshaweynta dowlad goboleedyada, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ugu dambeyntana baarlamaanka federaalka sidii la sheegay.
marka saasan u leeyahay waa talaabo maareeyay horumar ah oo loo qaaday dhankaas ka qaybgalka ballaaran ee laga wada qaybgalayo hawshan dastuurka. Marka halka xarunta ama caasimadda magaalada madaxda Muqdisho ee arka qaran waxaa hawshan wax ka bedelka iyo dib u eegista dastuurka cidda gundhiga u ah waxa weeye waa labadan guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka oo hawshooda u kala qaybsan tahay guddiga madaxa bannaan oo ah khubarada marka hore ka soo shaqeynaysa oo soo jeedinaysa waxa loo baahan yahay in la bedelo iyo waxa dhiman oo lagu darayo iyo wax ka soo saabsan arrimahaas. Guddiga la socodkuna arrintaas inuu la eego oo ay maaragtay muxuu ahaa iskana kaashadaan kabacdina uu u gudbiyo baarlamaanka uu ka yahay wakiilka. Marka halkan waxaan jeclahay guddiga madaxa bannaan magaciisa inaan u mahad celiyo saaxiibadayda xubnaha iyo guddoonka guddiga la socodka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaanba wada shaqaynta yacni aada u wacan oo labada guddi ka dhexaysa oo ay muxuu ahaa yihiin mataano laba hay-adood oo si mataanaysan u shaqeeya, isu kaashada, isu fahma, wax walba ka ah dad isku jaal ah. Labadaa marka laga soo tago yacni dastuuriyan ama labadaa guddi dastuuriga ah marka laga yimaado oo la joogana heerka qaranka, hay-adda saddexaad oo dastuurka ku shaqada leh guddiyadanna ay wada shaqaynta leeyihiin waxa weeye wasaaradda arrimaha dastuurka. Marka oo iyada hawsheedu ay tahay fududeynta iyo muxuu ahaa sidii suurtagelinta wixii lagu wadi lahaa hawshan inay gacan ka geystaan ama hormuud u noqdaan iyo abaabul wixii ku saabsan oo looga baahdo. Marka saddexda hay-adood oo markii hore malaha waad ka waraysaan sanadka bilowgiisa dhammaaday waqti badan nagaga lumay ee sanadkan intiisii badnayd khilaaf u dhexeeyey labadan guddi oo dhinac ah iyo wasaaradda oo dhinac ah. Markii dambena wasaaradda maaragtay inay gar qaadato ku soo dhammaaday oo la heshiiyey walow had yar qolo waliba ay shaqadeeda ay maaragtay loo egmaday ay si gaara u wado wixii loo baahdana ay ka wada shaqaynayaan oo la iska kaashanayo. Marka awal intaasi ku koobnay saddexdaas hay-adood hadda waa aniga le waa sii ballaaranaysaa. Marka muxuu ahaa waageerku waa sii ballaaranaya wuxuu hadda u sii gudbay guddiyadii dastuurka muxuu ahaa dowlad goboleedyada wuxuu u sii gudbi doonaa markaa inta ku xigto dhan oo maaragtay aan carabka ku gafanaynay. Marka waxa weeye waxaan kaliya jeclahay in aan carabka ku dhufto waajibka ina wada saaran oo naga saaran hawshan culus oo masiiriga ah oo jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada u ah saldhigga udubdhexaadka u ah oo la-aanteed dowladnimo dhismi karta iyo wax kal hagaagi karaa aanay jirin. Arrintaas in loo fahmo inay tahay mas-uuliyadu wadareed ka wada qaybgalkeedu dastuurkani in badan buu ku soo jiray uu dibadaha meereysanayay oo gacan ajnabi uu u ahaa magan. Marka hadda muddadan labadan guddi ay wada shaqaynayeen waxaanu ku dagaalannay in wax Soomaaliyeed laga dhigo, gacanta Soomaaliyeed lasoo geliyo, lahaanshihiisa dhabta ah ay Soomaalidu yeelato iyo lahaanshaha sida ay Soomaalidu ku yeelanaysaa in ay tahay in ay maal iyo maskaxba cidda gelinaysa ay Soomaalidu noqoto. Marka waa markii ugu horreysay bay ahayd hadda sanadkan ama dowladdan jirta oo miisaaniyadda qaran qoonto loogu daray yani hawshan dastuurka. Laakiin qoontadaasi awalna ma badnayn, haddana helitaankeedu ma fududa oo maaragtay dadku siday u maqlayaan oo loo buunbeeriyo intaas oo maaragtayba loogu talagalay iyo sida aan maaragtay soo gaaristooda u liyato waa kala laba. Taas waa wax kale, laakiin waxaa hore horusocod ah oo wax maaragtay runtii lagu faani karaa ah dowladdan hadda jirtaa inay fahamtay inay mas-uuliyadda ka saaran tahay
أي ميزانية دولة ترتيب. هل كانوا عن ربع مركا إن عن حن صغار يا غضب كاس وحوي كغير كل كاس ما بدي قه إلى حد دولة كويه هاي دولة ده حد الفدرال كا مسوق قارين يعني هرك دولة قبلية ده مركا وحن كبرين لها دولة قبلية ده إن يجون غيب تولد كقطن أو سيدا أي مسك عقلين تيجي كوالا تشي أو غيب قارن يان إن أي مال قلين تنا غيب قطن أو ها لقد بلاوا هذا الجودية ذا دستور كطول قبل الجودية ذا يبحر لما نلا وهذا ما أرتي أنا مستورنا يبحر لما كان بنت لان وبدورين على شو وحن شعل هاي الجوين كا يبحر لما نلا إن الدولة ذا كبوسيان طول قبل الجودية ذا إن أي قيمة ذا كقطان حرينتا دستور كا ما نورك راه لقى حرين ذا قام شيء si lagu xoreyn karana tahay inay umada Soomaalida ku filato wixii uu baahan yahay waxa la yiraahdaa in aan qoodkiisa yeelan qaraarkiisa ma yeesho marka sababtaas ah qaraarka yaan dhisusaminta taa yaani sanada badan 12 sano waxa soo lahaa ajnabi waa yuu cid maal gelinaysa wax soo siinaysa gacanta ku haysa ajnabi baa yahay iyo Soomaali ayuu yahay ka shaqaysiinaya marka sida darteed qodobkaas oo laga yaabo inuu cusub yahay waxaa jecelahay inaan hoosta ka xariiqo oo dowlad goboleedyadu ay qayb kaalintooda galaan marka aan bay lahaanshi wax ku yelanayo way muuqanaysaa in daacad loo wada yahay oo waxa xilki la wada qaaday ugu yaraan in ay dowlad goboleedyadu marba marti loo yahay ay qaado xilka marti gelinta ergada dastuurka ee u timaada inay qaado taasaa ugu yar marka hadaanu anaga istaabareynaa mana ana wajisan dabcan ma arkay dowladda Puntland waxa laga yaabaa hadaan wajisan lahayn inay ma arkay ay marti gelintaas iyo waxaas iyo kaalintooda qaadan lahayn laakiin haddii ma daba ay bilow tahay oo tahay yani shir hor dhaca uu yahay waxba kama qabno sidaas inay noqoto laakiin kuwa dambe oo waaweyn oo soo socda oo lagu daahi doono waxaan jeclahay in lagu booriyo oo lagu baraarujiyo madaxda yani dowlad goboleedyada inay ku talagalaan kaalintooda hawshan in loo arko hawl nafuf iyo mutadawacnimo lagu wado dabcan inta ku hawlan oo ku lug leh laba nooc weey nooc uu arko mashruuc lacag lagu helo oo gaala lacag looga raadsado oo fursad looga faa'iido in lacag la aruursado oo inta badan ajnabi laga helo iyo qayb uu aragta arin waajib qaran oo masiri ah oo waarimay sida war ka haro iyo nafur iyo xusuuduub ugu jira marka gudiga madaxa banaan waa qaybta labaad shan sano ayuu wuxuu ku soo jiray nafur iyo guntigiis iyo anagu jeebka iyaga ka bixinaynay wixii gaadiida iyo qalabka aan ku shaqeynayo qof walba uu ku shaqeynayo laptopkiisa aan hal laptopna la siin hal kursi iyo miis meelna loo dhigin muxuu ahaa miisaaniyad iyo waxaa iska badaa haddana waa waddii hawshii wax badan ku soo qabtay yani gudiga marka shan taasano dib u tiguuj saafi iyo nafurkaas uu ku soo wuxuu ahaa aanu ku soo wadnay hadda waxaan u baahanahay marka ilaan garbaha isqabsano oo sidaas u aragta meel laga shaqeysanayo aanu aragno employment iyo shaqo door maartay loo soo galay meel loo soo galay yani waajib qaran oo bari magac ka ahan inay tahay marka ayuu rabay inay sidaa uga qayb gasho cidii ugu horreysay oo sida buuxdana noogala qayb gashay dabcan waa sidaa sheegay oo ugu mahadcelinayay waxa weeye waa gudiga la socodka ee dastuurka anu mahadcelinayay yani gudoonkeeda iyo waxa xubneedaba marka dabcan waxa kale oo mahadcelinaynaa oo maratay muxuu ahaa gacan yani aad u fiican geystay siiba gudiga markay timaado madaxa bannaan oo dayacnaa muxuu ahaa aqalka sare ee baarlamaanka iyo gudoonkiisa oo runtii bilowgiisii baa yaani xil weyn iska saaray ama uu ololeyntii difaaca ha dhowato yaani muxuu ahaa gudiga jiritaankiisa iyo wixii uu ku shaqeyn lahaa ama ha noqoto ma si walbaba marka hadda waxaa la joogaa kaalintii dowlad goboleedyada marka taas yacni ula kaabaan maarata muxuu ahaa ugu dheeraaday oo carabka ugu adkaynaya maadaama aan hore la isugu baraarujin inta kale waxa weeye waa sidii la sheegay oo hadafka shirkana waa la sheegay waxa ka dambeyn doona iyo meesha loo socdana waa la sheegay hadalka faahfaahsanna inuu gadaalka iman doono
مدادنا حتى نورا حتى كولك ونوسي سعودنا وحبنا وكاية لسلس فعد الدونة واشيدي لوشه مالكا انتا سعروك سوكوبية أدو مازنتي أدو مازنتي هاي دوميا كدقة ماذا حبنان أبي أتركي يرقرين تدستوركا مدانا أفرح وحن هلك رواينا حصو وحن نغسو بيري ودوميكو حيانك اللواد بارلمانك دولد البوتلان مدانا حسين ياسين حاجي ديرية يو دومياها قبلك نغال مدانا عبد الرساق حسن حرسي قجير وحن كلي أو هلك نكسو رواينا كشيغو ورنتي مدان وحا نغدا وعمي ابن مهيمة oo rugcada ah gudiga gudiyada ka shaqeeya qaybtirka dastuurka taa waxa sumaha ayaan la moodin dhaawac ki bilada ah waxbada iyo wadaawac fudud aadin ka soo gaaray madaxweyne maxamed cali yuusuf gaagaab isagana inaan u duceyno ilaahay inuu u sahlo oo fududeeyo dhaawac yar soo gaaray inta hadda ilaahdo waxaan markana u yeeraya gudoomiyaha kuxigeenka koowaad ee Jubaland baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland mudane Aadan Khaliif Haaji oo halkan ku hadli doona magaca gudoonada baarlamaanka dowladda xubnaha dowladda federaalka kelmadooda halka soo jeedin doona mudane Aadan Khaliif soo dhow Bismillaahir Rahmaanir Rahiim gudoomiyaha walaa wakiilada Puntland Axmed Cali Haaji gudoomiyaha guddiga la socodka dastuurka senator Cabdicawaal Gaydi gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee duulista dastuurka maxamed daahir afrax gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Puntland golaha wakiilada Puntland Cabdixamiid gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland Xuseen Xaaji gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaam Xasan ergada labada ergada labada gole ee labada guddi ee guddiga madaxa banaan iyo guddiga la socodka ergada baarlamaanada maamul goboleedyada dhammaan kasoo qaybgalayaasha waada saxaafadda waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullah waxaa soo booliya in aan ka soo qayb galay kulankan oo ah kulankii madasha kiisii labaad in aan ka soo qayb galay maanta ayaa soo booliya waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxda guddiyada oo isu xilqaantay in kulankan la sameeyo madashaan la sameeyo iyadoo ujeedadu ahayd in ay isku tashato Soomaaliya oo laga baxo dastuurka mashruuca noqday oo caalamka wareegaya shaqsiyan ka shaqeeya aad baan ugu mahadcelinayaa waxay ahayd tilaabo sax ah oo taariikhdu ay xusi doonto haddii Alla idmo sida aad u go'aansateenna looga shaqeeyo ummad kasta oo horumar gaartay dad baa u kacay wax fahmay wax u jideeyey wixii ayaana la raacaa dastuurku waa shaqada ugu muhiimsan oo wadanku u baahan yahay xor ah dastuur la-aanti ama dastuur sida kina loo sameeyey kala ah oo qodobba qodob ka hor imaanayo oo aad moodo in loogu talagalay in aan dhinacan u dhaqaaqin waxa weeye dib u dhac
iyo dhibaato weli kama baxayo marka go'aankii ahaa aan isku tashanno aad buu u fiicnaa waana ku mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha barnaamijkaas ka shaqeeyay waxaan u mahadcelinayaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka sida maarta xaaladda adag oo ay ku soo shaqeeyeen run ahaantii waxaad moodaa isku tashigii in ayaga loo daayay wax ayaga gaar ku ahaa ma aha haddii alla idmo anigoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanada afarta baarlamaano cusub baa la yidhahda waa laysku kaaya daraa anigoo ku hadlaya haddii alla idmo waa gaarsiinaynaa madaxda maamul goboleedyada in ay ka qayb qaataan oo ay resourceska loo baahan yahay guddigu inay ku shaqeeyaan wax ka bixiyaan haddii alla idmo waxaan wax ummadda u dhexeeya weeye wax federaal keliya uu leeyahayna ma aha mas-uuliyad baa ka saaran isteediyada ka mid ah dowladda federaalka haddaan nin walba aan xaggiisa wax jira keenin way adkaanaysaa waa iska sii jiitamaysaa marka haddii alla idmo waa ballantaas waa qaadayaa in maamul goboleedyada dowlad goboleedyada halka ka maqan arrintaas ay gaarto labada guddina waxaan uga mahadcelinayaa waqtiga alla isku tirsada la yidhi oo shaqada la bilaabay sida u dhowaa iyo meesha ay hadda wax marinayaan aad bay waa wax aada loogu farxo weeye waa wax loogu maaragtay ugu ammaano weeye runtii waxaan si gaara ula hadlayaa guddiyada dastuurka ee ka socda maamul goboleedyada galmudug hirshabeelle jubbaland iyo koonfur galbeed in aan maaragtay si fiican anagu waxaana la yidhahdaa baarlamaanada cusub runtii waa cusub nahay marka loo eego puntland iyo dowladda federaalka ah golayaashooda baarlamaanada marka saddexda maalmood oo shaqadaana socoto ha loo dhabar adeego in arrintan si fiican loo fahmo wax aan la noqonnana aan ula tagno dhammaan waa idin mahadcelinayaa inta ka soo qayb gashay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada buu mahadsan yahay mudane aadan khaliif xaaji guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda dowlad goboleedka jubbaland oo halkan ka soo jeedinaya kelmaddii guddoonada baarlamaanada dowladaha xubnaha dowladda federaalka soomaaliya waxaan iminka ku soo dhoweynayaa oo kelmaddii furitaanka shirka inoo soo jeedin doona guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda puntland mudane axmed cali xaash bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat waxaan salaamayaa ugu horeyn guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka cabdixasan cawaal qaybjiid iyo xubnaha labada qaal ee baarlamaanka soomaaliya ee la socda guddiga madax bannaan maxaa daahir afrax guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kale guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka puntland cabdixamiid cabdisalaan iyo xuseen yaasiin guddoomiye ku-xigeenka jubbaland daahir khaliif aadan khaliif guddoomiyaha gobolka nugaal cabdisalaan xuseen gujir iyo dhammaan saxaafadda marti sharaf kale iyo kasoo qaybgalayaalba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa mahad ballaaran iska leh ilaahay isugu keenkeenay xafladdan waxaan kaloo aada hambaliyo iyo bogaadin iyo runtii sharafka leh hambalyaan usoo jeedinaynaa guddiga madax bannaan ee soo diyaariyey guddiga la socodka dastuurka oo ka kooban labada aqal ee federaalka soomaaliya baarlamaanadooda oo guddoomiyuhu yahay
سنتر عبد الحسين عوالي قيديد رون هانتي مانتا ومال تاريخية وأغفي عن أنا نهير بأنبال شخصيا نفتي دوق الدريمية نهير كابتن الحوية دستور كان صوماليا مدبضاً أيو قبياها انت أنا رون هانتي وحن دريمني إنه تبتي توصل يتكلم أحسن أجنبي يخرج كسمين يو مرقى الفوز ذلك ملك أحسن والله قمني لكن سيلاهي بحن تحرق عبد النغينا إنه إن رحي دحي الله لابد يقول دينو قابل السنة أي شنتي عتب وقهري سوقت بيان سيدة يوصل النظامية أنها يتهاي إن شنتا عتب برلمان كستي ولو ذاكو كهذا الشوغا برلمان كيسا كله سفي عنه وغمنا قشضه وحي وواركو إني حسيد مدتهاي إن لا تاب سفرت لغو في غنا ديار لوريا هاي وآي الشيغان سنتركا عبد الحسين يو قدوميها قدومي مضحبنان إن أي مدل كان رئيسوي من دونه يدو قولك السكت ديار كتانتا هاي وآي كونتربيوشن كي أما كدرسيكي أما واحكا نميدي أي لا من دونان رئيسوي من دونه لنا فرنقين دونه وحا رنتي نياير في عنا شن يتون عتب هدي شن ما تلا صوب بندقي شن تامر كلا صوب بندقو لسكور راعو يدو أن ملاينا يو إني نغن دوتو إسغن عين وحنا هو عد عدكو حلوة كينا رئيس حلمة حلوة حقا إن لسغن عين عدي وحكتا ونسا ووحكي غبتا إن لقد دجيو لا يذكر راعه وحل لوني هاي الصومالي شعب كذا علماء كذا هؤلاء كذا وحجرت كذا صادين تا قالي إنه عدك السنة إلى أيام رنتي لوجب هاي هاي سيدي وقارسين هاي ملك استوى كم بدأ استيت كذا أنا جا كبتلان هان لابد قديم وحان يكون عمليان الأريتاس وارن قارسين دونا برمان كيرو قارسيننا إن ده رجال تيجي عيد كستوي نلقى شنو وقارسيننا وأنا كنا بصوم نقشون دونا وحي نجا عدلنا فكر كيجا وحن لا يمن دونا مدشن مدش هيكا أضان أنت هاي راهدو أرنتني بحصول دواتي رنتي والله أورن كرا ماشي إنه إن بدن حد تبيني واحد هالشيز دستور الصومال هذا هاي وفدرال تريبان هاي فدرال على جرنك هرو وحوي هاي إنه عدان دوت فدرال كانوا قادمي وحين هالشيزني إنه سوي بدون واحد وظلنا وحصل وقت نيير نيير كانوا وصل ويننا دار بطلنا هاي سوالنا وحوصو افتيمي وعصو انتا وحيكا ضمية وحان برلوانية مصدحات وحان بليانية عد الله عدي سوسو حلقانتي دستور كان انا وحو حان بليانية حان هو قبا قبلينية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شركنا وينوفرين ياهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدي هاي دومية هاكراه وكلها تولد بوتلان مدن أحمد علي حاشي وحنمك كورة جنية سنة حسين وسنة هذا أقل كسرة قدقة لصعود ك أنا ما قلنت الدستور ك شو برنامج كأنت كارت إنه رسول سيو جدا أنت كارت ما سنت حكاية ما دحبك على آدم ما سينين إن شركنا ونوفر مي
مركان حد يلا يدمو توصل يعني شقدي كله أجرينا إن وحن سمين دونا حد يلا يدمو لبده جودي أي سمين دونا أو هير فدرال شقدي أي سواق بتين يقول هنجي تسعد كأي بريستيشن كسمين دونا إن عمر آدم قادي بروفيسور كله تريها جودي أي مركو بعد بريستيشن أما بندق ير نو سمين دونا لا لا تم دقيقة كدمنا حلوان برهان آدم عمر ayaa noo sameyn doona asagana een bandhig kale oo ku saabsan shaqada shan cutub iyo wixii laga soo qabtay een kadibna waxaan isu qaybinaynaa kooxo shaqo ayaan isu qaybinaynaa oo shan ah een si shaqadii aan u galno waxa idin la yaala oo aad hortiina ay yaaliin buuga shan cutub ee la soo diyaariyay ka kooban een si aad u akhrisataan aad baarlamaanadeena u gaarsiisan hadii aan laydmo een laga bilaabo hadana shaqadii tooska ahayd ayaan bilaabayna hadii aan laydmo aad ayad mahsantiin markale sida aad noo soo qabisheen sida aad ma aragtay wanaag leh ee aad marti ahaan noogu soo horteen reer Puntland aad ayad mahsantiin een professor soo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim